kulankan saddex geesoodka ah oo ka dhacay guriga gobolka Bari ayaa ujeedadiisu ahayd mid maamulayaasha dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay ku soo bandhigayeen qoondo lacageed oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhismaha wadada Cerdaahir ee Cerigaabo ee Puntland. Maamulayaasha ayaa go'aansaday in bil kasta maamulo kasta uu wadada ku darsado lacag gaaraysa $3, halka macalin kastana bil kasta uu ku darsan doono $2. Maamul Cabdul Qadir Maxamed Qorac oo ku hadlay afka maamulayaasha dugsiyada ku yaalla magaalada Boosaaso ayaa goobta ka sheegay go'aankan ay kaga qayb qaadanayaan wadada Cerdaahir ee Cerigaabo. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa go'aanka taakulada wadada isku xireysa Cerdaahir iyo Cerigaabo. Aad baan mataqaanaa u waafaqsanahay, raalina ogaanahay go'aanka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Wasiirku saxiixan yahay, taasoo ah wasiirku ballanqaadayo bahda waxbarashadu inay ka qayb qaadanayaan taakulada wadadaas. Haddaanu nahay maamulayaasha gobolka Bari, dugsiyada hoose, dhexe, sare, waxaan ballan qaadaynaa insha allah in aan ka qayb qaadano taakulada wadadaas. Gudoonka waxbarashada gobolka Bari Marwo Shamis Muuse Koonte oo qayb ka ahayd kulanka saddex geesoodka ah ee lagu go'aamiyey dhaqaalaha maamulka dugsiyadu ay kaga qayb qaadanayaan wadada Cerdaahir iyo Cerigaabo ayaa sheegtay in bahda waxbarashada gobolka Bari ay ka midaysan yihiin ka qayb qaadashada horumarka ka socda deegaanada Puntland. Aanu maanta isugu nimi annagoo ah bahdii waxbarashada oo kala qayb galay gudoomiyeyaasha aan sheegnay ee sidii aan u wajihi lahayn ka qaybgalka annagoo ka duuleyna arrintii ahayd isku tashiga Puntland ha isku tashato annagoo ka duuleyna si aan u wajihi lahayn ka qaybgalka wadada Cerdaahir Cerigaabo. Annagoo hadda ka hor soo ballan qaadnay annagoo la tashanayna maamulayaashayada gudiyada waxbarashada iyo waalidiinta, aad baan ugu mahadcelinayaa maamulayaasha gobolka Bari. Gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland Maxamed Caydiid Jaamac kana mid ah gudiga dhaqaale ururinta wadada Cerdaahir iyo Cerigaabo oo goobsho ka ahaa munaasabadani ayaa u mahadceliyey maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada ku yaalla magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in laga wada qayb qaato barnaamijyada horumarineed ee ka socda deegaanada Puntland. Runtii farxad bay noo tahay gudida tabarucaadka mashruuca wadada Cerdaahir Cerigaabo. Sida qiimaha iyo sharafta mudan oo ay noo soo dhaweeyeen gudoomiyaha gobolka Bari iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bari iyo maamulayaasha iskuulada gobolka Bari, waan filaynay inay soo dhaweyn doonaan mashruuca wadada Cerdaahir Cerigaabo oo ah wado muhiim u ah Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Ucays Dhido ayaa sheegay in gobolka Bari ay sharaf weyn u tahay in maamulayaasha dugsiyadu ay noqdaan maamulayaasha iyo macallimiintii ugu horreeyay xil iska saara ka qayb qaadashada wadada Cerdaahir iyo Cerigaabo. Waxaa kaloo guul noo ah oo sharaf iyo karaamo noo ah gobolka Bari haddaanu nahay annagoo isku duuban gudigii tabarucaadkuna uu nala joogo in maamulayaashii dugsiyada degmada Boosaaso iyo kuwii gobolka Bariba ay iyana isa saareen qaaraan aan awal golayaashu ayan saarin, kaasoo ah inay macalinka uu bixiyo $2 maamuluhuna bixiyo $3. Taasi waa guul annaga noo gaara gobol ahaan gobolka Bari, iyadoo aan qoondaha markii horena maahayday madaxweynena saarin, laakiin waxay ku tusaysaa damiirka wanaagsan ee dadnimo, damiirka wanaagsan ee maamulnimo iyo macallinimo. Dhismaha wadada Cerdaahir iyo Cerigaabo oo dhererkeedu u dhan yahay 220 kilometer kana bilaabata magaalada Cerdaahir ee gobolka Bari oo ku dhammaata magaalada Cerigaabo ayaa noqonaya mashruucii ugu ballaaraa ee dowladda Puntland iyo shacabkeedu ay iska kaashadaan. Waxaana dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyaan gudiga wadadaasi dhaqaale ururinaysa iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland.